Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galaysaa shir looga hadlayo kooxda Daacish. Wariyeena Xasan Anteena ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya. Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan looga hadlayay sidii looga adkaan lahaa xogaga ururweynaha Daacish oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. kulankan oo ay qabaqaabadiisu lahayd dowladda Mareykanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha xulafada ka hortaga xogaga Daacish. Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirka lagu lafaguray sidii la isaga kaashan lahaa meel lagu soo wadajeysan lahaa la dagaalanka ka dhanka ah xogaga Daacish. Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la xakameyn lahaa xogaga Daacish ee ka soo farxanaya wadamada ay ka soo jeedaan sida dowladaha Ciraaq iyo Suuriya oo ay markii hore ka soo bilowdeen xogaga Daacish. Waxa maanta booqasho ku soo gaartay magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Talyaaniga Manuel Dalre. wasiiradana waxay u timid iyadoo booqashadan ay daba socoto booqashada rasmiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku tagay wadanka Talyaaniga dhawaan. taasay dowladda Talyaaniga markay wada xaajadeen ay ballan qaadeen in la dardar gelin doono iskaashiga labada dowladood Soomaaliya iyo Talyaaniga. waxaa kale wasiiradda maadaama ay mas'uul ka tahay iskaashiga caalamiga ay aad u soo dhaweysay ay ku timidna booqasho gobolka oo dhan ay soo martay wadamada gobolka Soomaaliya maanta ugu dambeysay. marka waxay muujisay diidilada ka muuqata sidii gobolka Geeska Afrika oo maanta ay u bilaabatay bog cusub oo nabadeed uu u baahan yahay in la maalgashado la soo dhaweeyo wadamada Yurub oo ugu horeysa wadanka Talyaaniga ay rabaan inay ka muujiyaan soo dhaweyn qiimo leh oo maalgashi iyo shaqo abuur iyo ganacsi isdhaafsada ganacsi si loo sameeyo. marka waxay aad u soo dhaweysay ay la kulantay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo uga warramay horumarka Soomaaliya ku tilaabsatay xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga iskaashiga. waxaa kaloo booqasho salaan ugu tagtay madaxweynaha dowladda federaalka Villa Soomaaliya ugu tagtay. marka waxaa kaloo maanta ka qayb gashay xaflad bandhig ah gobolka Banaadir uu sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Maxamed Cabdiraxmaan Yariiso oo aad ugu riyaaqday madaxdii iyo shacabkii joogay gobolka oo ay aragtay taariikhda magaalada Muqdisho iyo heerkay soo martay waxayna ku abuurtay jawi cusub. waxay kaloo wasiiradda maanta ay iclaamisay in dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga iska kaashan doonaan xagga waxbarashada oo dowladda Talyaaniga ugu deeqi doonto deeq waxbarasho ardayda ka qalin jabisa jaamacadda ummadda iyo isbedel in la soo celiyo iskaashiga xagga dhaqanka oo ka dhexin jiray Soomaaliya iyo Talyaaniga especially labada shacab. kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada 79 dal ee ku boobay la dagaalanka xogaga Daacish ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka iyo madax ka socotay beesha caalamka ayaa waxay isku raaceen in si wadajir ah loo wadaago xogaha ku aadan la dagaalanka xogaga Daacish iyo sidii loo tirtiri lahaa dhaqdhaqaaqyadooda gebi ahaanba. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV, Muqdisho.